qolada xukuumadda ee marana caraynaysa marra warwareysay aan saaka barkay warwarkooda marra carna leh waa rag lama careeyo waa kuwa leh waxa ma sameyn kartaano waa rag lama careeyo waa rag lama yaad waxa ma sameyn kartaan waxaan kuu sheegayaa 18 kii waxaan qabanaynaa gudis u dhaaf oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn ee lagama soo qayb galo oo cirama imanu hebelma imanu 18 may mala 18 may waxa uu yaqaanin ama 18 may in muusa laag fariisto war muuse markuu mucaaradka maalin riyaal mu barbar fariisan maalin 18 may ugu muuiman ugu tagi may in halku joogo nama xukumi kartid baqas baan wax ku kartaa dadan Soomaalimay dad ku kartay ku kala tagtay distoorkii waxaan qoranay ti sharciga inuu ku heshiinay madaxweynaha imid horo xarshin tag hargeysaan ale xisbiyada mucaaradka ah ee u codiyay wadani oo kulan warbaahinta si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabtay waxay ka soo horjeesteen isla markaana ay qaadacaan gudi baaritaan oo madaxweyne Biixi uu magacaabay kubishka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxay sheegeen in gudidaasi ahayn kuwa dhexa dhanka kale xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inay gaar u xusayaan xuska 18 May isla markaana ay ka qayb galeen xuska uu madaxweyne Biixi ka qayb galayo waxana xisbiyadu hadlay labada gudoomiye ee engineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale Xirsi Cali Haaji Xasan gudida la qabtay horta gudi meesha qabato maaha ma ogelin maaha macnaheedu maaha mid qabato maaha intaas oo jeebay commission ku isbedeleen oo ay soo jiraan ahayd in hoggaanka la bedelaa laakiin markii maanta la bedelay reerac gudi baan saarayaa aan ognay dadka uu soo magacaabayna halka soo jeedaan qaarkood yihiin dadkii xeerka Soomaaliland isdila xeerka lahaa ee maxkamaddu laashay dadkii sameeyay waxaanu aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay baad buu ku yimi baad buu ku yimi oo kulmiyo baaday oo yidhi haddaa isaar weydaan yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaan baqa lagu siiyey maanta wuxuu doonayaa inuu baqi ku sii joogo horta Muuse waxaan kuu sheegayaa waad cadeysatay inaad xumaanta la joogteen qaaxo iyo esanamta adiga maxamed kaahi ee qayqaybiska iyo isku dirka esanamta yaa maanta dalkii keentay laakiin kaas maanta ka socon mayso dadku maanta qaxoonti maaho barkadahiinii lamaha marti ninkasi gurigiisii buu joogaa hadday kugu meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibku isku xoreeyey haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oo kugu meel gashay tani kugu meel gelmaysa anagii Cabdiraxmaan labada xisbi baabiisid oo tilaawaayda baabinayaana waa joogaya kugu suurtageli maysa ina kooran waxaan leeyahay ururada sheegisi Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici mayse war waa cadaysateen waa cadaysateen waa cadaysateen oo ka soo baxaysa Muuse Nabcaasha beelaha reer Soomaaliya beel ka mid ah xabaalahoodaad qaar imaneen dadkii inaga dir waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye xamar tagay ayaad qaarna heroes ku sheegaysa qaarna aflagaadeenisa waxa ka soo fatahaya Nabcaashihi anagu dadku noo sameeyay reer Soomaaliya laakiin waxaan ku leeyahay formuladii qaaxo ee qaybi oo isku dir dadka oo bahas cadlaha oo jibril abakar hubka ka jooji marka xeebta qabteen xaarid muu ku socon maysa mar dambe ina kooran waxaan leeyahay haddaynu Hargeysa isku qabsanayna iyo Muuse Biixi waad carari doonta anagu maad nagu kala tegi doonta war waxaan leeyahay maxamed kaayano dee ciro soo dagaasgooy ku jira dee berbera lagama soo qaban ninku xasan ciise soo qabtay soo muheen isoo dagaasgooy ku soo baxayn muheen aniga nin kale idaho dhega weyne maalintii ugu horeysay markan gudda nabad u ahaa ayuu ninka gaalka maad Brighton Canadian-ki ayaa Hargeysa ka soo noqday wixii Hargeysa buu aan tagay Hargeysa way fuucantay laakiin magaaladii Burco ina kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu ood weyna weeraro waa halka uu qaxeen Hebre Yunis ee ka kaxfayso Lubiyi Hargeysa aan imid ninka ayaa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Axmed waxa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Faarax Xarbi
أدوحان فارح بون صاحبنا هاي أيام ماول ويان ونتغني دوين ها يويان ماول ميويان وحن ماوله نكه أنا ولديد هو مسني وحسي دريسي تقال كاو هو ذا أنا كاهين كتشوج ما أنت أنا كاهين يا موسى ركوب فانا نبتقدر ما أنت اللي تشوجه أنا يا كهني وكلها أنا وحدي لي كرا هذا ما أنت هذا اللي وحدي لي كرتين ما أنت أنا أكله أنا وحدي لي كرا أروي جنب لي كرتين أنا أكون شيء يا موسى هرجي سنة هرجي سالة وحدة ودوينك با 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 وأنا خد دعوة مدحوينا داية سوكو ما تشوفوا هين والله سكو عطا يستي حبا هاي دنيرتي هاي شيغينا وحكوا ما إيمانية هدا دو دوبتين دو شرعي ان كوسان ديستوركي هدا قد دي بابيسان كوميشنكا دي هالك اللي تيجي وقرنسا وينو بورمتو بورمتو قلقا بابو الشيي كي سوكنو بالأبابولية هدا نتاعي شان تابلوت اكوها لي برد ما يسو شان تاب وحا وحكورسي وحوابي كدعلا ورياه وعانها قيلية تيمرتا عدسك عمان كلها عد كستا داني بات واحد كالشي دنبي بات كالشي انتا وحنا سومالي يعني دومين سومالي او كهدية سومالي او كهدية ودو الغاطة وحنا كو ودو الغاطة ناي قدومي بادي يالت كوميشن كوحيقين كي بادي يالت وانو خام هلي واحد يالت هاي مقالان ساي كي اقاسميه قود وان يالت انتا قالوا وحنا لا متغانا دو كيت كدومين وسي داية وسي داية هذا تلقاه ليه هو مدحوين ونوق أبتسلا ده نوق هو ما أبتسلا وهم كاتين نما حكومة كرتيدي بقاس ما نوق حكومة هذا سوما لما دل الكوك كرتي الكوك على التكتي دستور كي يوحى غرناي ما ده حكومة كذا أنا واحد كسوت ولا ما نون المادرة ونها إما حكومة كرتيدي you will never do it ما ده إما حكومة كرتيدي هذا تكتك الشرع يعني كوه شيءني مدحوين إيه مت عرض حرشينتك هرجيسان عليه يا خلاه waxaan kugu sheegayaa 18 kamay waxaan qabanaynaa gudis u dhaaf oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah oo 18 ka anaga u dhimanay anaga nabadeeda ka shaqeynay anaga u gaajoonay iyagu ma gaajinay inta qolqol wuxuu wadiga waxaad ku haysaa oo ogtay in kale ilaaha Cabdiraxmaan Tuur waad ogtay waxaad ku haysaa in kale ilaaha Ciigaal Ciigaal Maxamed Xajiba Ciigaal waad ogtahayeen waxa ku haysay ninka riyaal la yiraahdo ee oran jirtay ulbano ka soo saarina baydaka wanaag sheegan kara ma labada kulmeel wanaag sheegan kara waa ogtay siinay waxa ku haysay shaanidi ad ku riday ad isku xeertay balki dhamaad afarta inay reer samatar atay aan isoo gal waad cadaysatay dalka waad kala dirtay aday ku jirtaa in aad dalbahaaga hagaajiso qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno ka labada soomaar ku leeyahay mowduucyada taagan maanta waanu la wadaagayno bulshada reer Soomaaliland oo dhan gaar ahaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka waxa aad ogtihiin oo qof walba ka dhareegsan yahay duruufta adag ee uu dalku marayo haday tahay maciishadii iyo xirbarka halku marayo haday tahay duruufta dhaqaale ee taagan ee ka dhalatay maamul xumada dawladda tan haday tahay doorashooyinkii la sugeeyay oo warwar badani ku gadaaman yahay kadib dhaqanka xukuumadda Muuse iyo madaxweynuhu sidee u dhaqmayaan ay muujiyeen waa ay ugu dambeysay faragelinta komishanka doorashooyinka qaranka oo ay faragelin qaawan ku sameeyeen madaxweynuhu ku sameeyay guddi loo diray kadib markay istoorteen iyagoo xaq u leeyahay istoortaan waana guddi madax bannaan oo xeerarka iyo sharciga dalku madax banneeyay markay istoorteen kadib ayaa madaxweynuhu yeeray iyadoo ay shan xubnood iyo hal xubin yihiin wuxuu ugu yeeray inuu mowqifkooda fargeliyo markay mowqifkoodii ku adkaysteen sidii ka muuqatay gudoomiyihii loo cusbaa la doortay iyo warkii ay siiyeen warbaahintaba markay istoorteen kadib waxa madaxweynuhu ugu yeeray inuu mowqifkooda wax ka bedelo markay ku adkaysteen wuxuu magacaabay guddi waxaanu leenahay guddigaas oo dhaxmaha waa guddi xisbi guddi qaran maaha guddi xisbiga kulmiye ka kooban buu magacaabay anaga nama matalaan labada xisbi mucaaradka hadaan nahay nama matalaan waa guddi aan dhaxahayn waa guddi aan guddi qaran ahayn waa guddi aan sharciyan loo baahnay waxaanu ayidaynaa oo taageersanahay komishanka doorashooyinka qaranku
قدومي لا دورتي أحد لي يهدي ميت كلا دورتان وحي كصوب حبا إنه أيدينا وححسوسين مدن حبناها جودة دور شوي إنك قرنكو لا بحب نوض بعنا كل هاي مدوش عسرا وكبح هل حبين بعنا نوتش وجه حسب هذا وحنا نصوم معاوني معناه إنت نصوم معاوني بعنا جودة بيسي وأنا جودة قرنوا قنصنا أنا جا هراء وجا قيلناي كون نوع عسى أنه هراء وجا قيلناي أنا مركي دم بنير أنا سكده إنه أنا سيد دورشة كوكا بناي أو شن درف كيس أنا وترينيني شن كم مدى أنا درف كيس وترينيني أو شن تيم مد مركي هراء قدومي الله دورته مدنا إمك قدومي الله دورته وليبا أنا جا إسكا أورورين أيه أنا توانا مرة بحاشة كل صنح ما كوجناين هدنا حديد دجان حتى اللي يجي لهدجان كيس كيس وشيدة أنا جا سيدا أي كود دورته بعنا كوا أقبله أنا كوا أيدينا هدي بدلنا سيدي كوا بدلنا بنا كوا أيدينا هدي كيو هرس علينا كاهران سيدي أنا هرو وأقبله وأقبلينا رابدان كهر وينوي رجودجو وحنوي وحنو قبينا ديوان جلنتي دور شدي بنا نوديارنا قرشي نوسوق بيان وانو أيدني دبديدنا واحد عاي اسبدل كن يجي وطالع أنا جو سوا حنو عضيننا إن أنا كمش كدور شو إنك قرن ككلسوني بوحدة سيني خروس سيني إيم كنا سينين إن جودجا ليري والله صار أنا وارجنا شرع الدرو دحنا عنهاي حسب يدو وحيد يارويه دواعك كصويا راي مركيو خرية مركي دم بابا جودجا دور شو إنك أيها دورشة دي ديوان جلنتي بابا نقابنا هنا دا عت ساعات كستول قبته دورشة دي مدحتوية ده يديوان جلنتي ديار بانونا ديوان جلنتي واحدين لو عتك بيشة بلاوانتو بل سبوا قنا أول براري مدحوينو أيها لجوه الرئيسي سلو جوجل حارو كورسيمة ودوني كرسي كرسي شو غش على درو وقام بلجوه الرئيسي وقت يجي دورشة لو ديار جروبي إن كميشي كله فرق ليه وحنولين هاي ما أقبلينه دورشة وحنا هاي ما أقبلينه حدد بوق ديار جروبي حكى عبنا وحنركيم كوزير هذا ليه بوق يا دليار عمل كشرتي والله هذا ور والله هذا يا dadku inay cabraan codkooda xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda cabraan xaq bay u leeyihiin inay hadii lagu kalifo mudaharaad laamiyada u soo baxan xaq bay u leeyihiin dastuurkaana siiyay ninna uma diidi karo xuquuqdooda asaasiga dastuurku siiyay idinkaana dalbaday hadii buuq yimaado idinka dalbado casuumay waxaanu bulshada reer Soomaaliland u sheegayna waxaanu ka cabanayna ee aanu ka hadlayno ee dhalinyarada u soo baxayso ee dadku hadal haya ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweynaha shantiisi sano dhamaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo oo markii qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyay waanu ka karilay kaalay nala tartan kaalayo nala tartan waxaanu ka yacni u yahay dareenkaanu gudbinayna inuu sharcigi iyo dastuurkii iyey nidaamkii dalka u yaalay meel iska dhigay waxaanu leenahay dalkan dictatornimo ka suurtagal maaha muuso mala waxad ku riyootay inad boqortooyo fadhiide boqortooyo ma fadhiideen waqtigi uu ka dhamaado iimaanso lix bilood baa ku xaray lixda bilood ee ku xaray hadaa doorasho ku qabanayso waxaad haystaa fursadii doorashada ku qaban lahayd laakiin fursadaad ugu khasabto ma haysatid waxaan uga gudbayaa 18 ka May ومانتا اينو غلينو وحنو لانهاي دادك رير سومال لان او ديار غروبة سديدو تبانك مي حسبيادو ويقابان ايان غوبالا ديو كلاباح ايان كاني اتشوغا ايان قاركود وحاوية غوبالا دالكود ان شاء الله تعالى او كلابيح دوانان وحنو قابان ايان ان شاء الله تعالى 18 مي اما سديدو تبانك مي او حسبيادو اي سيقارا وقابان ايان دادك غاربا ان اركي تلمامي lagama soo qayb galo cirma imanu hebel ma imanu 18 may mala 18 may waxa uu yaqaanin ama 18 ka may in muusa laag fariisto war muuse markuu mucaaradka maalin riyaalamo barbar fariisan maalin 18 ka may ugu muuman ugu tagi mayna halku joogo laakiin 18 ka may gaar baan u qabsanayna cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaan muusa laag fariisano tuu qabanay la qabano oo aanu fariisano naga maago diyaar uma nihin haduuna ixtiraam waayo na arki waayay anaguna halku joogo ugu tagi mayna stadio tonka mi garba nu qabsanayna waa abaabulayna waanu damaashadeyna dadkan loo wadaagina drinkood xisbiyada mucaaradku
arintan soo kordhay inu sheegayne ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hanaankii dimuqraadiyadeed dalka uu carqaladeeyay oo ay saldhig u ahayd commissionkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damcayn ka saaro wada tashi baanu ka gelaynaa ku jiraa la wadaagayna bulshada aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo wixii Soomaaliland danaynaya waanu la fadhiisan doonaa waanu la wadaagi doonaa wixii uu xaq noo siiyo sharciguna ninna uga gabanmayno waxaan leeyahay kaga baxaya qolada xukuumadda ee marana caraynaysa marra warwareysa aan saakaba arkay warwarkooda marra carna leh waa rag lama careeyo waa kuwa leh waxa ma samayn kartaano waa rag lama careeyo waa rag lama yaad xuma samayn kartaan haddaanu nabad qabno insha Allah ta'ala waxa sharcigu noo saamaxo buun ka dhimi mayno mar walbana waxaanu ilaalinaynaa sharciga nabadgelyada horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa taanu badbaadinaynaa waa taa waxay ka sheekeynayaan arkay waxaas loo soo maray war mustaqbalkooda aanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino wixii la soo maray waa history ma dad ma waxaad uga sheekay inuu history iyo waxaas la soo maray history-gaasi wuu jiraayo waa la soo maray waa kaanu kugu ixtiraamnay waa kay kugu doorteen waa kaa kuraasta ku fadhidaan waa kaad maamuuska ku heshay laakiinse mustaqbalkoodi baad madow gelisay mustaqbalkoodi baa madow gelisay oo xukuumadda kulmiye joogtaa madow gelisay mana aqbalayso bulshadu annaguna waxaanu ku hoggaaminaynaa dareenka bulshadaanu ku hoggaaminaa waa mahadsantiin Ibrahim Jokar CBI TV Hargeysa.